madaxweyne maanta ma aha maalintii faras lagu damaashaaday waa maalintii gurmadka iyo badbaadada isbitaalka konta talaabo ku jira waxa ku maranaya waa shacabkaad u dhaartay ee Ilaahay hortiisa uga balan qaaday inaad noloshooda iyo naftooda iyo waxa weeyaan dad aad badbaadinayso Soomaaliland xaaladeedu maanta halkaas maraysa madaxweyne hadii ay ka qariyaan kuwa xilalka u magacowday in gudeenaynin waajibka ee mas'uuliyadda saarana ay tahay inay ka shaqeeyaan u nafahooga madaxweyne anagoo talana steexa ku siinayna halkaas ay xaaladda Soomaaliland maraysa dhaqtarka weyn ee jaarkaagana soo eeg madaxweyne booqo jimcihii faras bay ahayd saakoo sabtiyana waxaad qabataa dhaqtarka weyn indhahaaga waxaad ku aragtaa halka ay xaaladda marayso wasiirada waxqabadka u haysta ee madaxweynaha ku ammaanaya inuu laacdamay uu farda fuulayna waxaan u leenahay mas-uuliyadayna saarani way ka weyn tahay madaxweynaha inaydu fashil ugu guuloodaysaan ummadana inaad fadeexad la hortimaadaan xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq dhame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa ayaa xukuumadda soomaaliland ku dhaliilay kuna canaantay inay ka gaabisay wax ka qabashada xumada daran ee saameysay bulshada qaybaheeda kala duwan xogeye maxamed sidiiq dhame ayaa madaxweynaha soomaaliland ugu baaqay inuu booqdo dhakhtarka weyn ee magaalada hargeysa oo la dhigay bukaanadii ay saameynta ku yeelatay xumada daran si uu indhihiisa ugu soo arko dhibaatada haysata bulshada uu hoggaamiyo xaaladii xumada ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyay masiibada weyn ku ahayd soomaaliland waxay maraysaa halkii ugu darayd waxay gaadhay deegaanadii miyiga iyo reer guuraagi dadka reer miyiga ee reer guuraagi waa dadkii inoogu liita maadaamay jireen abaaro soo noqnoqonayo saameeyey saameyn ugu weyn waxaa kale ku hayaan dumarkii uurka lahaa waa kastooba beriya waxaanu maqalaa hooyo ama inan shibada oo u geeriyootay xumada ilaahay naga dulqaaday waxa kale ay saameyn weyn ku haysaa caruurtii yaryara iyo dadkii ay haysay nafaqadarradu waxaa hadda runtii lala tacaalaya xanuun kari complicationskii uu keenay cusbitaalkii guud iyo cusbitaaladii kaleba waxay marayaan xaalad aanay cid qaadi karin saddexdaa bilood tallaabada ugu weyna la qaaday wax tallaabo aan la qaadin iyadoo aanay jirin waxa weeye in hay-adii nagu caawisay guri in waab yar laga dhisay dhakhtarkii weynaa jingada oo 20 sariirood qaaday waa tallaabada ugu weyna la qaaday saddexdaa bilood madaxweyne maanta ma aha maalintii faras lagu damaashaaday waa maalintii gurmadka iyo badbaadada cusbitaalka konta tallaabo ku jira waxa ku maranaya waa shacabkaad u dhaartay ee aad Ilaahay hortiisa uga ballan qaaday inaad noloshooda iyo naftooda iyo waxa weeyaan dad aad badbaadinayso ood u samaynayso waxqabad waxay ahayd inaad awoodda geliso danyarta aan xumad jibin iibsan karaynin waxay ahayd dadka tabaalaysan IDP-yada miyiyada iyo dadka danyarta ah ee xabad baaraasi timoolo lagu xiro iyo xabad kaanoola aan iyagu iibsan karin ee xumaddu ay ku hayso culayska weyn ayaa ahayd madaxweyne inaad waxa weeyaan garab istaagto soomaaliland xaaladeedu maanta halkaas maraysa madaxweyne haddii ay kaa qariyaan kuwaad xilalka u magacowday een gudeenaynin waajibka ee mas-uuliyadda saarana ay tahay inay ka shaqeeyaan u nafahooga madaxweyne annagoo talana steexa ku siinayna halkaasi xaaladda soomaaliland maraysa berri iyo aakhiriya ifba ilaahay adigu ku weydiinayaa mas-uuliyadda waxaana lagu weydiinayaa oonad ilaahay ka hor dhaqaaqaynin ilaa iyo aad ka jawaabto low yacda ilaa laas qoray shacabka ku nool mas-uuliyad darrada caafimaad darrada iyo duruufaha haya ilaahay inaan laga hor dhaqaaqayn waa la isweydiinaya dhakhtarka weyn ee jaarkaagana soo eeg madaxweyne booqo jimcihii faras bay ahayd saakoo sabtiyana waxaad qabataa dhakhtarka weyn indhahaaga waxaad ku aragtaa halka ay xaaladda marayso iyo saameynta ay keentay waxa weeyaan xumadii wasiirada waxqabadka u haysta ee madaxweynaha ku ammaanaya inuu laacdamay uu farda fuulayna waxaan u leenahay mas-uuliyadayna saarani way ka weyn tahay madaxweynaha inaydu fashil ugu guuloodaysaan ummadana inaad fadeexad la hortimaadaan waynu ognahay xaaladda dalka jirta iyadoo sixir barre jiray baa waxaa inoo raacday xumad
إن آفيسي فريم مر هالكان ومرين أيه وسير كحجين كعاف ماتك ليبان وحكومة تلا هذا الكتشيس تشيس كا وسيرة عاف ماتك تمريد الصومال ومدنا عاف ماتك حكومة عاون تهي إيميل والبداتن أيه هاي سقلاب وليس واد قران لعض هاي إنا المسؤول كتهاي وسيرة بلاران أو عاف ماتك ومدك عند كواس وسير مركز لقيت تقو شغلة قرن هل كوجه سيسان كاتوسيلا دقم ديجان كاجا بارجو MCH كي كي على واقع سو حرمة هو يد بارجو ساك كو مول سيرجي سالكو كنا قارع عن ولا وانا مسؤولية الروين إيه نصيب الروين وحياة هاي وسيركو شغلة وطالع ودار توتان إنه كشقيه ما يساع هين إنه شرحه مدحونه فرس كفولي تماشات كي يتمشلين حلكو أفكا دمير كوناكسن أو دبا كما جم أو وينو كويا مركا يروح ولا بس هو كرنا تاسع شغلة هذه وسير دقم ده دبار جو مركا هلكو وها سيصلى أجانا MCH كيدي وحرية مرة شغلة من عكلام محمد صديق دمى أيك هلا دخاترتي تخصص كا وجب حداي إدل كيتوبيا كواس أولو لا يهيد قالي هيكون مارين لهاي نلوش ذا وحن وفرين أدري قلها وكيل ذا سومالي لان أو هاتن كوجودة شرا أو درس كميسان يتسندات كلا بدو كوني يصدق حيلاتن كا إن إدا قالي وقت شران وسوي شدي إن لغو تبعه سي أي هدو مركا أي صن غضان أي دل كودي دت كود أبو أنفعان المجاي برتين وح كلا من ترى عيننا أو أنا كحن هاي حسبيهن أو ندرينا بارلمان كا أي وسارة المالية دي عيد كستو دميرلي وحنا نسيب دراء قرن لبي أفرتن دختر وداغ وحبرشة تخصص صراء أي دلك يتوبين وعاوي شان يتوبان كيبشي ساقالات سند كان ينو كتر وحا حكومة دو حلك سارية هاي أو إلا هدى آن لقرشين خرش كي يكون نوران لهايين ويوحن نبيين لخاتير تاس لبي أفرتن كان دختر وعددنا فرله ودخاتير تيكوش غيري متدوعني مدى سند دي قدن بي قاركود waxay ku shaqeeyeen bila bayrol 10 sano 6 sano maanta aynu helay deeq aynaan dalban oo dalka Itoobiya ilaahay ka keenay oo gaarsiisan yahay qiimaheedu takhasusaadka qaar $100,000 in la waayo oo qaranka dhimi awoodi waayo $200 oo dhaqtarku ku noolaanayo oo nasiib dar dhaqtarku yuu tagaya yuu matelaya marka uu ka yimaaday Itoobiya yuu shaqeynay hadii ayna wax gashan oo ni dawladdu awoodi kirin $200 la siinayo waa maxay sababta hadhow markuu yimaado soo qalin jibiyo dhaqtarkaasi iyo ugu shaqeyn kara shacabkiisa moral ahaan iyo niyad ahaanba waxaan soo jeedinayna oo wasaaradda u soo jeedinayna caafimaadka oo ka gaabisa shaqada in qasab lagu keeno ay noqoto in meel la saaro 24 ka dhaqtar ee takhasuska helay ee dalka Itoobiya inoogu deeqay in laga bixiyo incentive inta yar ee ku noolaanayaan ah dhaqaalaha akhaatiirtaas qoysas bay ka tagayaan shaqo ay hayeen oo labaad bay ka tagayaan caruurey ka tagayaan xaasibi ka tagayaan iyo wuxu soo baranaya soo qaranka ma qaranka wuxu soo baranaya hadaanu damaanad qaadi kareynin waxay ku joogayaan Itoobiya wax ku baranaya labadaas sano maxay kiba doonayaan ba soo ma aha in iyaguna iska joogan magaaladooda shaqadoodi wataa oran mayna taa waxaan san leenahay war miisaaniyadayna horta la baarlamaano han noqoto miisaaniyad umadan mitasha oo wax tarta dhaqaatiirtaas labi afartan ka ana degdeg waxa arudin fareyna in meel la saaro wixii ku noolaan lahayd horta de anigu ma ku oran wasiirka waxa ku jira hanti dhowrihii qaranka waana wax cadeyn loo hayo proof in 7,000 ku sameeyay nasiib darana anigu waan arkay oo ma yahayn ba maalintii la qorxin la xafiis waaya xafiisada shaqo lagu qabtaa service ma aha koofeero sababtoo ah wasiirku maalintii la magacaabay wuxuu rigeli maayay xafiiska ilaa iyo lay qalabeyo la dhigo furniture cusub da xafiisku banaann ma aheyn wasiirro hore ku shaqeynay 27 sano wasaaradu way jirtaa xafiis qalabaysan oo jira oo wanaagsan buu 7,000 ee lagu qalabeyay anigu qof ahaan waxaan aaminsanahay inay ka mudnayd intaan dhaweyn laga dhiso dhaqtarka weyn si loo dhigo bukaanada loo waayay sariiro iyo meelo caafimaadka loogu qaado oo wax weeye lagu baxnaaniyo ayaan u arkaa marka taasina waa nasiib darro weyn wasiirka laftigiisa waxa uu oran la saaxib de waxa weeye jagada lagu magacaabay madaxweynaha ku magacaabay hadda garo oo ma aha tartan iyo mid aad adigu kaalin kala kaga qaaday deegaanada kaliya dhalinyarada iyo laftigeedu waa xil qaran ana shaqadaan hayaa garo oo iyana waa xil qaran oo
ومسؤوليتي ونسيه حركة دستور هيد إن لي استوسيو وإحنا الله يسكشوا عيبنا وماركو عن أنتنا وحبي توسي سوسيري وحن قرر لها أنتي أيلو كف كيرة لين حفيسية قروح بدن وصيدا كوفيرة اللي جسقي أيلو كف كيرو أديك وناكسنا أمة قنعية وبحسو كردي حمسة حيد ورك الله تافك الصومالي سي بي تي في هرجيزة واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عايز كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها